كسر هذا برنامج كعاوي عالمك وضبط ورك نوا وين وحاي كليهين سند أي كسو ورقة قريحي أقوينا أبد كدعي ذلك سوماليا كاسو أي كل إنتن إنك بدن شن بقول الروح وربحين أنو دي بيقو إيجينو يوريسي أنو ليا لني دقي مقدشو حلقاسي ثابت عبدي أيانو إذين هينا ورك لعاونا وحاكم ده wadada nabada madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa BBC da u sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in la dhameeyo colaadda gacanka Kuuriya warbixin gaar ah oo ka soo baxday dalka Nepal ayaa tibaxaysa in ganacsi sharci darro ah oo ku aadan daanyeerada yaryar uu halkaasii si baan uga jiro barnaamijka todobaadkii tiknoolajiyadana waxaanu idin kugu haynaa roobadyo kala duwan oo qaar duulayaan qaarna ay jaranjaro korayaan kala soo BBC News Somali Television ka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawiye caalamka abaa wanaagsan daawadayaal waniga maxamed abdi xalaal idin la socodsiinay barnaamijka caawa aan ku bilaabe sanad ka hor 14kii October waxa isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho ka dhacay qarixii ugu dhimashada badnaa ee abid Soomaara Soomaaliya 500 oo qof ayaa halkaasii ku dhimatay isgoyska Zobe waa meelaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho awooda qaraxa ayaa ruuxay dhismayaal dhowr boqol oo mitir u jiray isgoyska kuwaasi oo ay qaarkood dumeen dhismayaashaasi ayaa geystay qasaare dhimasho iyo dhaawacba leh dad badan ayaanay u suurta gelin inay arkaan meydka eheladooda si ay ugu samraan hadaba sanad kadib wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Axmed Haaji Xasan ayaa booqday iskoyska Soobe warbixintan ayuuna inooga soo diray waa xudunta halkii uu ka dhacay qaraxa hoteello maqaayado iyo xafiisyo ayaa burburay gaariga ayaa qarxay xilli mashquul badan wuxuuna ku qarxay mid ka mid ah jidadka ugu saxmada badan Muqdisho hareeraha wadada waxaa ka buuxay dad isugu jiray dukaameysato iyo ganacsato kuwana waxa ay saarnaayeen gawaarida xilligii qarxa uu dhacayay saameynta qarxa waxaa sii xumeeyay booya shidaal siday oo gaariga uu ku aqarxay waxaana ku dhintay in ka badan 500 oo qof weerarka midkii ugu dhimashada badnaa taariikhda Soomaaliya dad kama kala soocin waxaa ku dhintay wariyaal qurba joog soo noqotay arday iyo shaqaale caafimaad Habiibo Diiriye waxa ay in ka yar 100 mitir u jirtay meesha qaraxa uu ka dhacay laba xarun oo ganacsi oo ay lahayd way burbureen balse nasiib wanaag ayada dhaawac culus ma uusan gaarin waxayna xasuusanaysaa wixii galabtaas dhacay anigu hawda unbaa igu dul dhacday mooyaan xabaar uma jeedin indhahan isku hayay salaad casir waan islaa tuko qalbigana indhahana waan isku hayo qalbigana waxaan kala weli lama aqimine markii la aqimay tuko salaada casir aniga maamul Soomaaliyeed oo iyal u qareebtaana dan iyo duruuf baa igu haysa mooyaan naftad ahaan naftada ay laamiga ma siin karto laakiin ma dareemi kartaa duruuftu ay ka xog badanta Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah shan qof oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen qaraxa ayaa la dacweeyay afar ka mid ah waxaa la soo taagay maxkamad military mid ka mid ahna dil toogasho ayaa lagu xukumay mid shanaad oo maxkamada aan ka soo muuqanin ayaa lagu xukumay xabsi daa'in illaa iyo hadda ma jirto koox sheegatay mas'uuliyadda weerarka balse dawladda waxa ay ku eedeysay Al-Shabaab sanadkii 2017kii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay in laba sano gudahood uu ka taqallusi doono Al-Shabaab balse wali wax badan iskama aysan bedelin amniga dalka oo dhan laakiin rajada dawladdu wali waa ay saraysaa runtii talaabooyin badan baan qaadnay ee ka mid ah istaraatiijiyada amniga in dib u habeyn lagu sameeyay istaraatiijiyada xasilinta in iyadana hadda qorshihii amniga sugidda gobolka laga dhigay in xoogga wadaniinta iyo shacabka aan hadda iyo booliisku ay wada falgalayaan arrimahaas oo dhan waxaas leh waa arrimaha nagu hagay cid alaal ciddii shacabkan la rabta hagadaamo iyo argagax inaanan laga yeelin marka ani waxaas leh aad baan ugu rajo weyna sanad kadib nawaaxigan Soobe waxaa ku soo kordhay xarumo ganacsi iyo dhismayaal cusub
taasi waxay muujinaysaa adkaysiga shacabka magaalada Muqdisho balse wali waxaa taagan cabsi la xiriirta inay mar kasta dhici karaan wixii dhacay bishii October ee sanadkii hore wixii dhacay saacad walba way iman karaan waxaan maleysaa inaan wax badan oo laga gaashaanta isan jirin salaam markii meeshaan dhibku ka dhacay waxa dhibaato culayska ugu badan wuxuu noqday meel la maro maantana culayskii oo laba jibaaran ayaa jira wadadii waa sidii jaamka waa sidii checkpointyadii way yaalaan oo maaratay isgoyskii weli waa sidii jaam u yahay dhaawacyadii qarxii soobe weli ma aysan bogsan saameyntii ka dhalatay musiibadii dhacday bishii October ee sanadkii horena weli lagama soo wada kabsan balse halka arrin oo Muqdisho joogtada ka ah waxa ay tahay dhibaato kastoo dhacda dadku waxa ay sii wadanayaan noloshooda caadiga ah أحمد حاج حسن BBC مقدشو أمي حاج حسن وديبو إيجي مصيبة قرحي زوبة هذا بحل لقى قرح حاسي دعيي وحا دقة مقالة مقدشها ثابر عبدي سويبة محمد بدقس أيا وديسي وحا ومالن كاين ليه سكو أركي وحا أونيري وحا نبه كو أركي عن مصيبة يأرققح أو نفيا معله وقف بني آدن أمرنا بقى weli qiyaasin ama arkin marka wax kugu soo dhacay ugu horeeyso waxa ay tahay wa in waxa la wixii aad qaban kartid oo gurmad ah aad geysata wixii naf aad u daadin kartid ku dadaasha aad geysata laakiin haddana waxaan xasuustay Italkeen iyo awoodeena inay inta ka yartahay oo aysan ku filnayn wax qabanno musiiba ahaan waa inaan marka hore u fiirinaa waxa dhacay iyo dhibta meesha ku dhacday iyo marka waxa qofka la gudbay inuu qabto ay tahay ay ah in naf la badbaadiyo waxa jirtay in dad badan ay ku hoos jireen burburkii dhismayaashii halka ku burburay ma jirin miya qalab loo adeegsan karay si dadkaasi loo badbaadiyo alxamdulillah dad badan waa laga soo badbaadiyay burburka hoosooda ayagoo nabad qaba laga soo bixiyay laakiin wixii laga soo badbaadin waayayna waxa la xaqiijiyay in qofka meesha uu ku jiray la soo bixiyo nolol iyo geeriba intaba lagu dadaalo aan sidaad ogsoon tahay aan Soomaaliya dal dib ku soo dhacday dhowr sano muddo sano ku soo jiray waxaad qiyaasi kartaa inta ay la eg tahay aan agabkiisa gurmadka in uu yahay mid aanan isku filnayn oo marka diyaar garowga loo diyaar garoobay iyo waxa dhacay marna wax isku dhigma ma ahayn laakiin Ilaahay mahadii gurmadka ummada Soomaalida iyo jawaabta ay ka bixiyaan dal iyo dibadba baa samata bixisaan is leeyahay marka saaban markasta waxaan iraahdaa waxa dhacay waxay ahayd musiibo qaran waxa raacday gurmad qaran qarxii kadib waxa aad xiratay maradan cas ee gacanta kuugu xiran ilaa iyo haatanna waad xiran tahay goorma laga yaabaa inaad dhigto waxaan ogahay aniga calaamadan xusuus qaran bay iga ahayd waan qiyaasi karaa inay uur ku taala tahay oo ay dadka uur ku taala tahay insha allahu taala aan madama xusuus qaran ay tahay maalinteeda ay ku haboonta ayaan furi doonaa haduu allah markii uu gurmad ka dhamaaday ma jirtaa cid lagula xisaabtamay wixii dhacay hay'adaha markaas ku shaqa leh baaritaan way fureen oo baaritaanka way bilaabeen waxaadna ogtahay mashaqo intaa la eg in la baaro oo ay waqti qaada oo in la baaro waqti ayay qaadanaysaa intii annaga aan joognay markaas waxaan ku raad joognay ummad qofka dhibka ku dhacay si kasoo loogu gurmado wax ka wanaagsan cadaaladu ma jirto qofku waxaad deeqday cadaalad baad deeqday runtii oo wax walba kaga filan marka maadaama baaritaankii waqti qaatay waxaan isleeyahay waxa iska leh annaga marka kasoo tagaa weli marka lama soo bandhigin waxa iska leh hay'adaha jooga ee ku shaqula inay ka jawaabaan wagaag bal markaan hadii aanu eegno qodobo kale oo ku jira wararka caawa warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in ay dowladda Turkigu hayso cadeymo duuban oo muujinaya in Jamal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Saudiga ee Istanbul. Saraakiil Mareykan iyo Turkish ah ayaa sheegay in ay hayaan codad iyo muuqaallo naxdin leh oo cadeynaya in Jamal Khashoggi ay Saudiyiintu qabteen ka hor intii aanay dilin meydkiisana jarjarin. Saxafigan ayaa la waayay 10 maalmood ka hor Saudiga ayaa dafiray in ay wax lug ah ku lahaayeen. Badri Mareykan ah oo xudun u ahaa xisad siyaasadeed oo u dhaxeysa Turkiga iyo Mareykanka ayaa laga sii daayay xabsi guri uu ku jiray. Andrew Branson ayaa la xukumay 3 sano oo xarig ah lagu xukumay iyadoo loo haystay inuu xiriir la lahaa koox siyaasadeed oo ka jira Turkiga kadib afgambigii fashilmay 2016kii waa uu beeniyay eedeymaha loo haystay marna mana sii xirnaan doono. Saynisyahanada Shiinees ah ama saynisyahano Shiinees ah ayaa sheegay inay bacrimin ku sameeyeen jir yar oo caafimaad qaba iyagoo isticmaalaya laba hooyo ama dhedig
sida ay sheegeen wax lab ah ama aabe ah maaynin isticmaalin umaan isticmaalin bacriminta cilmi baarayaashu waxa ay sheegeen in ay ukumo ka qaadeen jiir dhadiga dabadeedna u geeyeen unugyo jiir kale oo dhadiga ugu dambeynna waxa ay ka soo saareen hiddeside isqaadan kara jiirka habkan lagu macmalay ayaa si caadi ah u barbaaray waxana la filayaa in uu sii tarmi doono madaxweynaha kuuriyada koonfureed ayaa BBC-da u sheegay in uu waqti uun ka dhiman yahay xilliga ay Washington iyo Pyongyang ku dhawaaqi doonaan dhammaadka dagaalka dagaal soo jiray 86 sano ee ka jiray gacanka Kuuriya Moon Jae-in waxa uu sheegay in uu jiri doono ismarin waa xagga diblomaasiyadda ah inta uu isku dayayo in uu dhexdhexaadiyo ama wax ka dhaadhacsiiyo madaxweyne Kim Jong-un inuu ka tanaasulo hubkiisa nuclearka laakiin waxa uu ku tilmaamay dhigiisa inuu yahay hoggaamiye da'yar oo aragti cad leh marka la eego ku dhawaaqista in dagaalkii uu dhamaaday waxaan arrintan wada hadal dheeraada kala yeeshay madaxweyne Trump iyo saraakiil kale oo Mareykanka haddii ay Kuuriyada Waqooyi qaado tallaabooyin cad marka dhamaadka dagaalku waxa uu noqonayaa qoraal siyaasadeed oo ku dhawaaqi doona in colaadii muddada dheer u dhaxaysay labada dhinac Washington iyo Pyongyang ay dhamaatay marka waa inaan helnaa ku dhawaaqistaasi xilliga ugu horeeya ee suurtagala waxaan rumaysnahay in arrintan ay wada fahamsan yihiin labada dhinac marka waqti uun baa ka harsan waaga mar walba waxaad kala socon kartaan BBC Soomaali Facebook fadlan raadi BBC News Soomaali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo falanqeyn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka nagala soco BBC Soomaali Twitter iyo Instagram wali waxa ino socda aad qaybaha dambe ku daawan doontaan warbixin gaar ah oo ka soo baxday dalka Nepal oo tibaaxaysa in ganacsi sharci darro ah uu halkaasi ka jiro wali waxaad daawanaysaan caawiye caalamka waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraare balaadhin xusuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn sanad ayaa kasoo wareegtay qarixii ugu weynaa ee abid ka dhaca dalka Soomaaliya kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo ruux barnaamijka todobaadkii technology-deena waxaanu idin kugu haynaa roobaadyo kala duwan oo ay qaar duulayaan qaarna jaranjaro korayaan Poliska Nepal ayaa kala furay shabakad weyn oo ilmaha daanyeerada dhumaalaysiisa waxay duurka Nigeria hooyoyinkooda ka soo xadaan ilmaha daanyeerada kadibna waxa loo duuliyaa Katamandu Poliska waxa ay sheegeen inay talaabo qaadeen kadib warbixintii BBC-da ee sanadkii hore taasi oo bannaanka keentay xadka ganacsiga sharci darrada ah tan ayaa timid ka hor shirka London ee ujeedkiisu yahay in wax laga qabto dhibaatadaas Osman Cabdi Xasan ayaa ka waramaya waa daanyeer ilma ah wuxuu gacanta ka haysa ilaaliyihiisa da'dan waxay ahayd inuu la joogo hooyadii balse si dhumaalaysi ayaa loo kala gudbinayay waxa laga soo qabtay galbeedka Afrika labada daanyeer waxa la soo mariyay kala bar adduunka markii halkan Nepal lagu qabtay ragga lagu eedeeyay kala gudbintooda maxkamad ayay sugayaan dhibaato ayay ahayd wixii ay soo mareen xayawaankan duurka ayaa laga soo qabtay iyagoo dhowr bilood jira maanduuriya ayaa la siiyay sanduuq ayaa la soo geliyay Nigeria ayaa laga soo kaxeeyay waxa loo soo duuliyay Istanbul kadibna Katamandu haddii aanan halkan lagu badbaadin lahayn waxa loo geyn lahaa iibsadaha oo Hindiya jooga lamana oga waxa ay ku dambayn lahaayeen heshiiska waxa uu bilowday markii nin ka mid ah kuwa hadda maxkamadda sugaya uu soo bandhigay muuqaalkan daanyeeradan midkiiba $12,000 ayaa lagu iibinayay balse markii xog la helay booliska Nepal ayaa isha ku hayay garoonka Katamandu sanduuq weyn ayaa la keenay shimbiro ayaa ku jira kuwaasi oo sharciyan la dhoofin karo baarayaasha waxa ay qabeen in wax badan ku jiraan way daba kaceen kadibna waxa ay heleen laba daanyeero ilma ah ninka booliska mas-uulka ka ah ayaa sheegay inuu ka naxay waxay u ekaayeen ayuu yiri sida caruur bani aadan waa sida ilmo yar oo suulka nuugaya markaad si dhow wajiga uga eegto waa caddahay inaad u naxayso maxaa yeelay waan ogahay inaysan hadlayn balse sida ay u muuqdaan waad ka garan kartaa inay aad u daalan yihiin xaalad xunna ay ku jiraan
kuwa wax dhuumaalaysiiye waxay adeegsanayeen farsamo aan helnay sanadkii hore oo ah sanduuq si gaar ah loo sameeyey oo lagu qoriyo xayawaanka aan la ogolayn in laga ganacsado sida daanyaradan. Baaristeena waxa ay bannaanka keentay in baahi weyn loo qabo ilmaha daanyarada iyo sida qabsashadooda iyagoo ilmo ah oo nool ay ugu lug leedahay dilka kuwa ka waaweyn ee qoyskooda ka tirsan. Howlgal ay booliska Ivory Coast sameeyeen ayaa horseeday xukunkii ugu horreeyey ee dembiga duurjoogta. Markii warbixinteenna laga daawaday Nibool, baarayaasha halkaasi jooga waxay bilaabeen baaris u gaar ah. Warbixinta B B C-da waxaa hadda la tusiyaa saraakiisha qarsoon ee Katamandu. Booliisku way ogyihiin in Nibool tahay jidka ugu fudud kuwa xayawaanka dhuumaalaysiiya. Daanyaradan way fiican yihiin, miisaan ayaana ku kordhay, balse dagaal diblomaasiyad ayay dhex galeen. Nigeria in loo soo celiyo ayay doonayaan, Niboolna waxay sheegeen inay caddayn u yihiin maxkamadda. Sidaa daraaddeed, hadda waxaa guri u ah sanduuqan yar. Wagaag, magaalooyinka lumay ayaa dhammaan adduunka ku qarsoon, balse farsamada cusub ee ilayska ayaa ka caawinaysa khubarada cilmiga taariikhda bini'aadamka inay qaar helaan. Habkaas ayaa loo adeegsaday in dib loogu helo deegaan hore oo ku yaal bannaanka magaalada Johannesburg, halkaasi oo ay qarniyo deganaayeen qowmiyadda Tswana. Yasmin Axmed ayaa ka warramaysa. Kwaneng City sidaan ayay u ekaan lahayd 200 sano ka hor. Kuwani waa burburka haraag yaraad hore oo dib loo helaya, waxayna 60 kilomitar dhanka koonfureed ka xigtaa Johannesburg. Dadka ka soo jeeda qabiilka Tswana ayaa halkan ku noolaa inta aanay reer Yurub halkan imaan bilowgii qarnigii 20aad. Magaaladani waxay ka mid tahay magaalooyinka burburay xilliga oo loo yaqiin dagaalada sokeeya ee dhifakane ee koonfurta Afrika. Khubarada cilmiga taariikh bini'aadanka ayaa halkan baaritaan ku waday sanooyin badan. Laakiin teknolojiyada ilayska laserka ayaa hadda sahashay in cilmi baarayaasha arkaan degmadan, taasoo la aaminsan yahay inay hoy u ahayd in ka badan 10,000 qof. Professor Karim Sadar oo ka tirsan jaamacadda Wits ayaa hogaaminaya mashruucan. Radaarka ayuu la mid yahay ee dira garaaca mawjadaha raadiyaha, waxayna mawjadahaasi ku dhuftaan shay kaas oo soo laabta. Maxaa yeelay waxaan ognahay xawaaraha raadiyaha uu ku socdo, waxaan fahmi karnaa inta uu shaygu fog yahay. Isla mabda'aas ayaa halkan ka dhaqan gala, balse halkii mawjadaha raadiyaha waxay diraan ilays. Waxaan aragnaa waddooyinka annagoo raad raacna beeraha iyo waxyaabaha aanan horay u arag. Qabiilka Bakweyna ayaa dib u soo ceshaday dhulkan qadiimiga ah. Hadda dadka danyarta ah iyo kuwa dhulalka laga saaray ayaa bil kasta ku kulmaan iskuulkan ku yaalo Soweto ee magaalada Johannesburg. Waxaanu magaca goobta u beddelnay Kwaneng City sababtoo ah waxaa la aasaasay kadib markii qayb magaalada Johannesburg ka mid ah burburtay. Cilmi baarayaasha ayaa sheegay inay qaadan karto 20 sano kale si loo soo saaro dhammaan raadadka ku qarsoon cawska hoostiisa. Waxaad Yasmin Axmed oo inooga warramaysay warbixin ku saabsan dhul qadiimi ah oo dib loo helay. Wahagaag, iminkan haddii aan eegno wararka ciyaaraha ee caawa. Kulamada caawa ee horyaalka qaramada UEFA, England ayaa Croatia la ciyaareysa iyagoo doonaya in ay ka aarsadaan guuldaradii ay kala kulmeen ciyaartii semifinalka ahayd ee koobkii adduunka ee dhowaan dhammaaday. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku ciyaari doonaan garoon maran oo aanay taageerayaal joogin innaba, maadaama Croatia uu ganaax saaran yahay. Dhanka kale, Belgium waxay marti gelinaysaa Switzerland, North Irelandna waxay u safraysaa ama u tagaysaa dalka Austria. Brazil ayaa u safartay Riyad si ay ula ciyaarto dalka Saudi Arabia. Golayaha Manchester City Ederson ayaa lagu soo warramayaa in uu safka hore ka galay ciyaaryahanka kale ee ishayaan ay dhanka goosha isku hayaan ee lagu magacaabo waa ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Liverpool ee Alisson Becker.
ciyaaraha kale ee saaxiibtinimada ee dhici doona ama dhacayna waxaa kamid ah South Korea ayaa 2-1 uga badisay Uruguay halka Colombia ay 4-2 ku garaacday dalka USA ama Mareykanka. Usain Bolt wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay heerka sare ee kubadda cagta. Orodyahankan Jamaikanka ah ee 8 jeer tartanka Olombikada qaatay ayaa goolasha 3-aad iyo 4-aad dhaliyay kulan ay 4-0 kooxdiisu kaga badiyeen. Kooxda MacArthur Southwest wuxuu u dabaaldegay ama ku dabaaldegay sumadiisii lagu yaqiinay ee hawada biriqda loogu diray. Shirkadda Sony waxa ay ka hadlaysaa aaladdii beddeli lahayd PlayStation 4, halka shirkadaha kale ay keeneen roobadyo ku dagaalamaya qolkaaga fadhiga. Barnaamijkeena Click ee todobaadkan ayaanu idinkugu haynaa Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil ayaana inooga warramaya. Madaxweynaha shirkadda Sony waxa uu xaqiijiyay inay sameynayaan ciyaar muuqaal ah oo la yiraahdo console. Shirkadda Sony iyo kuwa kale oo tiknoolajiyada ahi waxa ay ku hawlanaayeen ciyaaro kale oo aaladda internetka iyo kombiyuutarada la isticmaalayo oo ay ku beddelaan aaladda console. Kenjiro Yoshida waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la diyaariyo ciyaarihii kombiyuutarada ee jiilasha soo socda. Todobaadkan sidoo kale shirkadda Magic Leap oo samaysa nooc ka mid ah ciyaaraha lagu dheelo kombiyuutarada waxa ay Los Angeles ku qabteen kulankoodii ugu horeeyay ee mu'allifayaasha geemamka cusub. Bandhigan waxaa la keenay aalado kala duwan oo kombiyuutarada lagu cayaari karo oo ay ka mid yihiin roobodyo duulaya iyo qaar ka samaysan doonyo. Ahmiyaddu waa in adiga oo fadhigaaga fadhiyahaad ku cayaarta aaladahaasi. Shirkaddan oo ku guulaysatay abaalmarin waxa ay soo bandhigtay aalado kale oo ay ku jiraan doonyo tartamaya iyo ataasiir kale oo lacaab ah. Dhinaca kale, iyadoo oo aan roobadkani duuli karin laakiin ilaa heer sare ayay gaali kartaa, aaladdan oo la yidhaahdo Desalto 1P waxaa farsameeyay cilmi baarayaasha shirkadda Berkeley oo ku taala California. Waxa ay ku boodboodi kartaa hal lug, waxa aanay ku boodboodi kartaa heerar iyo xawaare kala duwan. Marka ay boodboodayso hawada sare ayay ku beddelaysaa qaabka ay u boodayso, heerar kala duwan ayaanay gaadhaysaa. Waa qaab khatar ah oo loo maarayn karo roobadkaasi. Ugu dambayntiina waa roobadkii ugu baaqdinta badnayd oo sida maska isrogrogaysa. Waxaa lagu sameeyey jaamacadda University of Japan. Sida maska ayay sabiibix tahay, ma daalayso oo dadaal badan ayay samaynaysaa si ay sallaanka u korto. Waxa aan shaki ku jirin inay ka nixi doonaan dadyowga nadiifiya daaqadaha iyo shaqaalaha kale ee dhismayaashu. Waa farsamo cajiib ah, dabcan teknolojiyada caalamka ayaa si xawli ah ku socota. Waxaan u rajaynaynaa inay soo baxaan arday Soomaaliyeed oo caalamka wax ku soo kordhiso. Ugu dambayntiina la kulan Sofia oo safar ku tagtay Ukraine. Sofia waa roobad bini'aadan u eg, waxa ay booqasho ku tagtay magaalada Kiev, halkaas oo ay u tagtay in ay caawiso dadka ay fahmaan si ay dadku u fahmaan sirta farsamada. Waxay Sofia waxaa sameeyey Hansen Robotics, waxaanay ka jawaabaysaa su'aalo guud iyadoo isticmaalaysa internetka. Waxaa la qorsheynayaa in ay Sofia ku hadasho luqado kala duwan oo ay luqadda Ukraina ka mid tahay. Xasuusnow wararka ugu dambeeyey ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu mar kale dib u kulmi doonno, ilaa iyo maalinta Isniinta, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.